الله عليكم قولوا تشرفتنا ملكاسة روغدان ميلين تي في قرنك الصومالي كنود ورك التلفزيون كوبي ذا كان ربنا قاعد قلبتن تديرسين كل قضبض وركن كوين ولي باكم ذا وزير الدفاع دولة الفدرالية الصومالية ولي بوزجيك خرسدي برلمانك الصومالي سؤال ويدي الوانا قول الشعب كبرلمانك الفدرالية الصومالية ولي با iyo geeka su'aal weydiina wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya kulanka waliba ayna su'aal weydiinta wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Maxamed Amar Demba iyo xildhibaanadan wasiirka iyo weydii doonaan su'aalo la xiriira howlgallada iyo waddanka qaranka sidoo kale arrimo ku saabsan wasaaradda difaaca oo xildhibaanada baarlamaanka sheegantay isla xisaabtan lagu fado wasaaradda walinuusa ku jawaabay su'aalogaasay iyo ona hordhaano ku horeeyeen wasiirada meelasilan kuweeri wasiirka amniga gaadiidka iyo buubowkiirka wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya shirlan ku hadlay doorka saxaafadda iyo kullata horumarinta dhaqanka iyo waliba la ka qowday beledka Muqdisho waliba ku dareeray shir kalluun ku doorka saxaafadda iyo kullata horumarinta dhaqanka shirkan waliba si wada jarahan qaban qaabiyana wasaaradda warfaafinta iyo hay'adda qaramada midoobay ee ilmaha dhaqanka qaabilsan UNESCO midowga Yurub iyo hay'adda SISB walina gobro ku agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaal ayuu ku dareer warbaahinta madaxbannaan shirkii waliba u sadeerada la saaray sidii la horumarin lahaa dhaqanka waana kordhanka qaadan lahaa dhaqanka fayla ee saxaafadda iyo la fadawtiya horumarida dalkaasi Djibouti waliba ku furmay madalaha aragta isdhaafsadowka Soomaalida oo meelasay in iska kooyay mas'uuliyiin fara badan walina geeko isniin eelka ku furmay beledka Djibouti ee xarunta Jamhuuriyadda Djibouti shirka madal wadaagga Soomaalida kulankii waliba qam qaabay macadka daraasaadka siyaasadda Heritage oo fadhiyay Muqdisho walina ku qayb galaan in ku badan 150 mas'uuliyiin iska jara oo ku shaqeeyay deegaanada Soomaalida degta ee bariga ama geeska Afrika iyo kala qurbo dowladda Soomaaliya mas'uuliyiin ku dareertay dowladda Djibouti dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Somaliland ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale dhammaan Soomaalida qaybo shirkadisiya meelasay rogan ajandada sanadkan waliba ee koola ka fulan faguro doona madal wadaagkaasi kaalinta Soomaalida iyo kale nabadda geeska Afrika gudaha fatahaado ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kulan la qaaday mas'uuliyiinta hay'ado samafalka ee howlgalo deegaanadaasi gudiga fatahaado dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kulan la qaaday hay'ado samafalka ee howlgalo gobolka Shabeellaha Hoose walina kula duwayna sidii gurmad landeershilay bulshada degmada Afgooy ee ka dhagan oo biga Shabeelle ka fatahay shirkii waliba kuliyay Muqdisho oo gudigana habandhigka macluumaadka eedam baahida degdega ee ku jirta degmada Afgooy ee sidii lanka sareeyay walqabadkan ka horay ee baahiyalka la ku jawaabo meelasay ku jara wabiga Shabeelle yaa ka fanqaruuramay qaybo kumada gobolka Shabeellaha Hoose gaar ahaan deegaanada Hiiraan Shabeellaha Dhexe iyo ana nolol dadka meelasay ka nool la sheegantay kumanaan ay saameyn ku waalidka gudiga fatahaado dowlad goboleedka Galmudug iyo wasiina walina iyo ka howlin anero Koonfur Galbeed iyo ka howlin intii iyo kula dawahan isla markaasina qayb ku nagdan sidii iyo meelasay lahanka gabagabaynaa dhibaatada meelasay ku jirtana lunku dawahlaay gudiga farsamada maamul sameeyo ka Galmudug waliba la sheegantay qaybtiin koreeyta odayaalka howlaha xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi iyo hareeyaan gudiga farsamada ee dowlad goboleedka Galmudug iyo ka howlan dhismaha dhamaatirka geedi dareerka howlaha baarlamaanka labaad ee Galmudug iyo waliba iyo hareeyaan odayaalka dhaqanka oo meelasan ay howlaha xildhibaanadaasi gudiga iyo ogeysiin qof kasta oo abasho ku qabliiska odayaalka dhaqanka intiyo la hariiran taasina oo abashadii iyo gudbi doono koorta miisheedka balan silan turxaan bihiyay talooyin meelasay ku qaaday gudiga iyo waliba iyo dardargelin shaqada kureed markii toddobaadkii hore iyo xaliyanta abashooyinka halusuna iyo ona jadwalkan meelasay hayti doorashada intii rasmi meelasay lanka gabagabayna wixii ku hatimeel fayl maraha waan arintaasina kala horba la dhamaay beledka Dhuusmareeb iyo waliba wali ku dareerana qaban qaabada ka eedan arrinta dhaamal dhasowka dowlad goboleedka Soomaalida Galmudug iyo ona xildhibaanada baarlamaanka ee maamulkaasi iyo weerardaayana la fado intii dhawaan la gabagabay isla markaasina badan dhatiiba meelasay ka dooran madaxweynaha si qorshaga gudigaasi farsamada maamul sameeyowka iyo kala hor hasaareen ka hayteen
anka yaraan 22 qof yaa la sheegay intii la dilay bariga dalkaasi jamhuuriyadda dimuqraadiga Congo kureed markii maleeshiyada hubeysan iyo weerar ka qaadeen anka yaraan 22 ruux yaa la dilay gobolka Beni ee jamhuuriyadda dimuqraadiga Congo kureed markii maleeshiyada mucaarad ee weerar ka qaadeen meel dadka roogeen tobantada qof dadka la dilay ku dhigay deegaanka dalkaasi Congo maalinnimadii mas'uuliyiinta sabtiga hatiyo 4 kalena la dilay tuulada Mantumbi oo ka yaala dalkaasi si gudoomiyaha gobolka Beni ee dalkaasi Congo uu sheegay wakaalada wararka AFP saacado kureed markii kolonyada iyo meelaha la sheegay intii lama qof la dilay Hanasino oo falkaasi iyo Lansari maleeshiyadka ADF oo dagaalka kala jira dawladda Congo isla markaasina la sheegay intii xiriir qarsoodi la leeyahay dalkaasi Uganda dalfeedan hogan yaa ku dhiyay dalkaasi kureed markii shacabka iyo ha ku horjeesadeen intii guuldareysan qaramada midoobay ciidamadii meelaha roogay ahaan dalkaasi Congo warayna meelaha jamhuuriyadda dimuqraadiga Congo ku jiraan dadaalo ka eedan sidii arintaasi lanku gudub lahayo oo dhibaatooyinka dhanaga ee cudurkaasi Ebola dalkaasi sidoo kale dhibaatooyinka haya yaa la sheegay intii rabshado oo dilalka kuma deegna meelasay xaaladda si humaayeen guulta sharaftii warka telefishinka qaranka Soomaaliya galabtan si ku guuldaasna internet